تلدان كوغارني تقدر كنواقص تنيي وقرب تلدان كوغارني قرندي قرن بسميدي ودقا قيدي بسميدي الله بسميدي كنوي تلاب هورين وقادني ولا تلاب هورين وقادني كنوي تلاب هورين وقادني بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ونكسن جيستيال كسود وادا برنامج كحلكس أو كصابسن برشرس شروع دا دروشوينكا إيو ودانيادا أو مانينكستا أو سبتيا وقت كانو كالي تضبط إيو بركة الصباح نمو صباح كستا أو سبتيا آد كالس عندون تاان إذا عدر هيريو هرقيسا برامج كحلكس أو تضبط كستا آن كسو قادن دونو حال موضوع أو مهما وحا أو ككوبنان دونا هادبا الشروع دا اما قضبادا دستوريغا اه اي خوصيا برنامج كينان او ينو شرح دونا خبير اي اقون يهان اما با واي ارقنما ديرا داهو له موضوع عاسي اي فلانقين تا او راعين دونا سيدو كلانا وحا انقالا قيب قلي دونا او خدكا تلافن كي انقالا صحيح دونا لغيستياش اي دا عدر هيريو هرقيسا او انقالا صحيح دونا تلافن كا نمبر كي يسوي هاي شان لابا صدح ابر سقال افر اما براها بلشدة إنه كل ينحي نجلس عندنا وح أستد أو كله هذا موضوع التضابط كان يوي هاي شروع ذا أما شروعها وحير كتشدية اللي جربوا إنه بحيو قف كربا إنه يسوي شرحه قلها ديجان كأما بدور شدة قلها ديجان ك. Dar kunawa kisteni yo borwa teladan kugarni karande karan bismaybe oda kafaybe bismaybe Allah bismaybe kunoy talaba horay mukadni wala talaba horay mukadni kunoy talaba horay mukadni. Legasiyal barnaamijkan waxa idin soo gaarsiinaya ama ino soo qabanqaabiyay wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka muhiimada barnaamijka ayaa ah in muwaadiniinta Soomaaliland ay fahmaan isla markaana ay bartaan aqoon la xidhiidha doorashooyinka iyo shuruucda dalka ee la xidhiidha doorashooyinka golaha deegaanka saaka waxaa barnaamijka inoogu martay ah Khadar Maxamed Axmed oo ah bare jaamacadeed sidoo kalena ah garyaqaan ka tirsan maxkamadda dalka iyo waliba dhageystayaasha oo khadka taleefanka inagala soo xidhiidhi doona dhageystayaal sidii aan horeba u xusnay ama aan idin ku sheegnay todobaadkan waxa ay nidu istaagi doona shuruucda uu xeer ku jideeyay ee laga rabo inuu buuxiyo qofka raba in uu isku sharaxo doorashada golaha deegaanka ee soo socota hadaba dhageystayaal barnaamijkeena ayaa sidaas inoogu taxnaan doona markan waxaan jecelahay khabiirka barnaamijka Khadar Maxamed Axmed Carabi in aan ku soo dhaweeyo marka hore idaacad radio Hargeysa iyo mikrofoonka ba waan dhawaa walaal iskriyo aad iyo aad baad mahadsantahay een Khadaro waxa aynu ognahay in doorashooyinka ay nagu soo foolay yihiin doorashooyinka golaha deegaanka iyo tii wakiilada hadaba barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa shuruucda ama ba jibaadka laga rabo qofka raba inuu isku sharaxo doorashada golaha deegaanka iyo shuruuduhu waxa ay noqonayaan shuruucda wadanka u taala sida ay u faahfaahinayaan een bismillaah walaal aad baad mahadsantahay iskriyo wataad sheegto barnaamijkeena waxaanu ka hadlaynaa oo runtii aanu ka hadli doonaa shuruudaha laga rabo qofka isku taagaya golaha deegaanka ayaan ku ka hadli doonaa mabaadin barnaamijkan maanta een shuruudaha marka eegto barnaamijkan maanta laga rabo qofka xildhibaanka amba ah isku taagaya golaha deegaanka sida uu qabo xeerka ee runtii midaynta doorashooyinka Soomaaliland xeer number 1991 ee 2020 gaar ahaan qodobkiisa 28 shuruudaha laga rabo waa sidatan ku waa inuu yahay ama ay tahay muwaadin u dhashay jamhuuriyadda Soomaaliland laba waa inuu ama ay si rasmi ah u degan yahay degmada uu iska sharaxayo saddex waa inuu yahay ama tahay muslim kuna dhaqma diinta Islaamka qofka isku taagaya doorashada golayaasha deegaanka waa inuu ama aanay da'diisu ka yaraan 30 jir daahan sida oo kale shan waa inuu ku sifoobay ama ay ku sifoowdo xilkas dhaqan toosan oo bulshada dhexdeeda waa in aanu ku dhicin xukun ciqaabeed
oo maxkamad horteeda kaga cadaatay 5 sano ee ugu dambeeyay todoba musharaxiinta degmooyinka darajada A waa inuu leeyahay ama ay leedahay aqoon waxbarasho gaarsiisan darajada koowaad ee heer jaamacadeed oo la aqoonsan yahay iyo waayo aragnimo shaqo oo dhan ugu yaraan 5 sanadood oo cadeymahoodi wadata taas oo laga rabo inuu qofku ku soo lifaaqo goobii uu 5 sano u soo shaqeynayay khibradoodii iyo waayo aragnimadoodii sideed musharaxiinta degmooyinka darajada B iyo C waa inuu leeyahay aqoon dugsi sare iyo waayo aragnimo shaqo oo ugu yaraan 3 sano ah sagaal waa inuu yahay cashuur bixiye ka yahay degmada uu ka sharaxay yahay 5 sano waliba ugu dambeeyay markaasii waa inuu hanti mood nool oo ah hanti iyo xoolo ama mid kood uu ku leeyahay degmada uu ka sharaxay yahay 12 waa inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay oo aan ahayn qof baahan 12 musharax kasta oo isku taagaya doorashada goboladegan waa inuu yahay cod bixiye waliba ka yahay degmada uu iska sharaxayo ee ka tartamayo shuruudahaas ayuu runtii xeerkaasi u dhigayaa xeerkaasi marka doorashooyinka 2020 aad bad khadar maasan tahay hadii aynu sii gudo galna barnaamijka iyo su'aalihiisa degmooyinka dalka ee lagu tartamaya waa imisa degmo ee wadanka guud ahaan ka jira runtii markaad eegto xeerka isaga qudhiisana 2019 wax ka bedelka lagu sameeyay xeerka degmooyinka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada markaad eegto waxa uu tilmaamayaa markaad eegto isku geysa degmooyinka waa 101 degmo weeye taas oo ay macnaheedu tahay 5 kamid waxa weeyaan waa darajada B 12 waa darajada C 78 waa darajada D 7 kamidna waa darajada A markaad isku geysa waa 101 degmo ay Soomaaliland runtii ka kooban tahay markaasi sida xeerkaas uu dhigay xeer lambar 32 2019 wax ka bedelkay kaabista ay ku sameeyeen golayaasha baarlamaanka markaa way hadaba degmooyinkaasi tiradooda soo sheegtay imisa kursi baa la rabaa inay helaan guud ahaan wadankaba horta muwaadiniinta waxaan uga sheegaynaa xeerkan wax ka bedelka lagu sameeyay 2019 iyo kaabista aqalada ku sameeyay madaxweynuhu saxiix dhaqangalka ah xeer lambar 23 ee xeerka degmooyinka iyo gobolada runtii tirada waa la yareeyay golayaasha deegaanka waxba laga bedelay su'aal ahaan hargeyso kale waxay 5-7-7 baa laga dhigay kuwa kalena taasi lagaba loo dhimay markaad isku geysa tiradooda guud ahaan inagu xeerka ka tixraacna waxay noqonayaan 794 xubnood ayaa laga doonayaa dhammaan dalka oo dhan in runtii ay ka soo baxaan oo kuraasto ay noqonaysaa golayaasha deegaanka ee dalku waa 794 khadar waxaad xusay qofka isu taagaya doorashada golaha deegaanka in laga rabo inuu yahay qof hanti leh oo aan baahnayn maxaa looga jeedaa taas runtii way argumento ka dhaxalay runtii runtii marka laga hadlayo habka ay golayaasha deegaanka ku dhisan yihiin runtii waanad arkasaayo xaqiiqatan waxaan u baahanahay dad isbeddel keeni kara taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka xilka imanaya ee golaha deegaanka runtii isku sharaxaya waa inaanu noqon qof baahan oo runtii aan wax dhaqaale haysan amba wax hantiya oo xitaa hanti baa lagu xiray halkan taa macnaheeda markaad eegto xigmadda ka dambeysa amba wax loola jeedaa wax weeyaan qof baahan mas-uuliyadda iyo xilkii haddii loo dhiibo waxaa laga yaabaa inuu ku takrifalo oo sameeyo musuqo kale markaasi sidaa ogadee wax la dhiirigelinaya dadka wax haysta inay baahidu haysan runtii aan suuragal ahayn in baahi ay u geyso xoolihii ummada inuu qaato kuwaas runtii aad moodaa in runtii la doonayo inaanay noqon kuwa sharaxaya mise qofka sharaxaya waa inuu yahay qof si rasmi ah goobtan u degan oo iska sharaxayo cod bixiyana ka waliba cashuur bixiye ka waliba xoolo ku leh xooluhu markaasi wax weeyaan xoolo nool sida geel iyo adhi iyo mataqaanaaye lo iyo wixii la halmaaleen oo dhaqan jirnay amaba hanti kale sida gaari iyo guriyo waa inuu ku leeyahay markaasi goobtan uu degan yahay taamacadeed wax ka dhigan tahay waa qof wax haysto hanti leh oo aan baahnayn taasi macnaheedu ka dhigantay waayahay shuruudaha aada sheegtay ayaa qofka u eegaya ma doorasho gudda doorashooyinkaale mise xisbiyada leh runtii xisbiyadu markay dee ay soo xulaan liiska soo gudbiyaan 30 ka hor codbixinta dabcan waajib ahaamanka si guud u eegto golahan soo gudbinayo xisbiyadan soo gudbinaya qulloodu waa inay hubiyaan oo eegaan gudda doorashooyinkana way eegayaan waa hubinayaan markaasi
ان حدي واحد خلاف هي عباشك صوب حدا جدي بشرت له ولتك يا جدي دعبة شو يمكن ورده يحسب يلا لا ده تاسع إن شاء الله يا حلين ده أنت شروطه هنا الربع إن سود الله رعا مركز وبيحقف كمركزي سكت هاجي أما حسب كسوق جد بني يرنتي وانقفي إن واحد ينو جد قال إنها ضباء غيبتي تدوينها يورجستياشا برام شكو حلان إذا عدر هي هرجس هذا توس كاه إنه جلس صعده أو إنه جلس صحيح ريا تلاف كنمبر كيسوي هاي شان لبا صدح إبر سجال أفر هدي تلفن كان كعليه وشان إبر وشان لبا صدح إبر سجال أفر لجستيا شخص كتلفن كان جلس صحيح وأن كعد صين إن أيكو إيه كذا موضوع برنامج كه أو آه غضبة كسابسنا أما با سؤالك كسابسنا شروطها لجر ربوقف كيسوت هاجي دورشة قلها ديجان كه أو إن أجن هاي إن دوان أي aynu gudagalay no gar ahaan nadaabayaqada bisha May ay doorashadaasi ka qabsoomi doonto wadanka sida loo qorsheeyay aan ugu baaqo hadaba dhigista ugu horeeya khadka taleefanka nasiibka u helay inay gala qayb qaato barnaamijkeena xilkas halo assalaamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal waxaad ku guda jirtaa barnaamijka xilkas oo si toos ah uga baxay idaacadda radio Hargeysa aadan ii salaamiyo ma sidii oo maqlaya magacaaga laftaada hadlayso أرجيسن كسؤال مقاعد روح حسن عبد الكريم حسن عبد الكريم و مسؤال بده هيسا مسؤول شديد بده هيسا مسؤال بنا يوم جلي يا طالك يا أبي جبا ويا سؤال شو سوده اللي طالك وحنا وجيني يا قدر بدن لوح ولا يش رضاه عنا اللي بنا ذا نبيه فيه ويا شرع كلو قبل لا يجي ولا بروح جاتي ما يمت شلون وادم عصنتاي waxa uu dhigistaasi la weydiyay hadii shuruudahaasi lagu qaban waayo wax kale oo qofkii qabanaya ma jiraa marka hore horta shuruudahan loo eegaya qofka oo shuruudahan waa shuruudo xeer u dajiyay markaasi dabcan shuruudahan loo eegi doona hadii uu buuxin waayo markaasi oo uu noqdo qofkii inaanu buuxinayn xisbiga qudhiisu ma aha inuu soo gudbiyo qof aan buuxin oo xisbiyada qudhoodu shuruudahan ay weeyayaan gudda doorashooyinkuna marka loo gudbiyo qofka xogtiisa oo dhan baa la gudbinaya oo shuruudahi ay runtii wataa marka dabcan shuruudahan mar walba loo eegaya shuruudo kale oo jiraan ma jiraan shuruudahan ay u xeer ku tilmaamaya in waajib yihiin sala u noqonayaan cid ka soo istaagaysa markaasi golaha markaasi deegaanka waan gartay dhegeystaha xiga ee khadka taleefanka ku jira ayaan markana fursad siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Sigri Axmed Sadoon, salaam iyo adiga khabiirka waa. Walaal wad maasantahay magacaaga ka soo hadlayso. Magacaygu waa Ridwaan Axmed Cabdikaliilo, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Ridwaan. Ha walaal. Way Ridwaaro, ma su'aal baad haysaa ama soo jeedin baad haysaa? Walaal laba su'aalood oo weydiinaya insha Allah kariya qaanka. Haye. Su'aashu ku wada xawayaan walaal shaqada uu noo sheegay qaanku inuu qof yahay qof saddex sano soo shaqeynayay qofkan doonaya inuu xildhibaan ka noqdo ma shaqa dowladda dhexdeeda abaabisa waxa weyaan shaqay ka baxsan oo abu qofkaasi inuu soo shaqeeyay una haye su'aasha labaadna walaal waxa weyaan matalan inuu dad baa jira qurbaha ka yimaado xaggeen isku soo dawada ka yimaadaan deetana doorasho ama isku soo bandhiga inay musharaxiin yihiin qofkaasi walaal inuu hanti leeyahay yaa cadda inay maadaama uu muddo dheer xaggaasi ku maqnaayo arrimaha dalka un xaa kala socday yaa cadaynaya inuu hanti halkan ku leeyahay ama maasaamiligood unba dammaan qaabiyan cid kala ama see loo cadaynaya arrintaana ridwaan aad ood umaadsan tahay laba su'aalood bina weydiiyey Ridwaan waxa ta koowaad waxa uu yiri saddex sano ayuu qofku inuu soo shaqeynayo laga rabaayo ma inuu dawladu shaqeeyo ama waa inuu hay'adaha kale iyo meelo kale uu ka soo shaqeeyo aan dawladda ahayn hadii su'aasha horaan ku horeeyo laba meelood buu sheegayaa qodobkan 28 ee xeerkan isku dhafanay doorashooyinka xeer number 91/2020 waxa ka bedelkay xabista lagu sameeyay mid waxa weeyaan degmooyinka marka uu ka hadlayo eeda dadka isku istaagaya wuxuu tilmaamayaa shan sanadood oo khibrad shaqo inuu leeyahay midna waa darajooyinka B iyo C oo ah saddex sano haddaba khibradahan shaqada ee laga hadlayaa runtii ama la sheegayaa waa khibrad shaqo uun shaqadu noocay doonto ha noqoto dabcan xeerku ma kala sheegayo nooca shaqada inay tahay mid loo soo shaqeeyo qof ka soo shaqeeya hay'ada gaara ama dowlad laakiin halkan waxaanu ka fahmaynaa waa shaqo qofku uu soo qabtay oo runtii markaasi
uka shaqeynayay muddadaasi 3 sano ah ama 5 sano ah ama marka la isku geeyo shaqooyin kala duwan marka tirahan la isku geeyo muddadu ka shaqeynayay noqonaya 3 sano ama 5 sano tirahan ama mid xiriir ah noqoto ama mid kala googaanbe shaqadu laakiin halkan nooceedu muhiim ma aha xeer kulan muhiim kama dhigin si gaar ah looma sheegin laakiin waa shaqayn qof soo qabtay ama dawli ha noqdo ama mid gaar ah noqdo runtii su'aasha kale inuu gudbana marka oo ah dadkii dad wuxuu waxa jira dibadda ka yimaada oo aan wadanka waxba xaaladiisa in badan kala socolin dadkaas oo kale ayaa inaga hubinaya dabcan shuruudahan loo eegaya runtii oo horay looga soo hadalay xisbiga qudhiisu markuu gudbinayo de waajib ba saaran inuu shuruudahan weego golayaash gudida doorashooyinka waa lamid shuruudahan waa shuruudo runtii la hubinayo xeerna u jideeyay hadhow toolana xubnimada waa lagu diidi karaa haduu buuxin waayo markaasi oo baalmaro marka si loo hubiyo oo runtii loo hubiyo isla shuruudahan ayaa runtii aynu ka dhex fahmaynaa oo qofku marka laga hadlayo inuu isku istaago golaha deegaanka sida faqrada 9aad ee qodobkan uu dhigaya waa inuu cashuur bixiye ka yahay bulshada degmada uu ka sharaxan yahay 5 sano ee ugu dambeeyay macnaheedu waxay ka dhigan tahay 5 sano ee ugu dambeeyay waa inuu si rasmi ah u deganaa marka inuu fasirno goobtan oo sidoo cashuur bixiye ku noqon kara waa inuu si rasmi ah u deganaado oo runtii uu 5 sano ugu dambeeyay waliba dalka joogo taas aanu ka fahmayna halkan inkastoo aanu qodobku si toos ah u sheegin sababtoo ah sidoo 5 sano ugu dambeeyay cashuur bixiye uu noqonayo haddii dibadda ku maqan yahay waashurtu bixinaya waxa kale oo aynu ka fahmaynaa halkan qofku waa inuu yahay qof si rasmi ah xaafada u degan oo la socdo baahiyadkeedii in qofkan golaha deegaanka uu istaagayo waa qof u taagan baahidii degmadan isaga matelaya inkastoo inuu doorkooda xagga dabka ka hadlo 10 dambe iyo banaafshada dambe haddana qofkan weyn iyo qof la socda si dhow la socda xaaladii degmada iyo ma taqaanaa ay caqabadeedii iyo baahiyadkeedii bulshadan degmada ku noola ay garanayaan macnaheedu madam uu 5 sano ugu dambeeyay qof degan oo cashuur bixiye ahaa sidoo kale waa inuu hanti ku leeyahay sidoo kale isla degmada waa inuu cod bixiye kayuu ka diwaan gashan yahay marka qof dusha ka imanaya marka horeba waa laga digay oo halkan waxaad moodaa in la adkeeyay oo shuruudaha waxaad moodaa in looga din leeyahay qof intuu si kooban oo intuu muddo kooban degmada yimid degmadoodii koobanayd ba istaagay meeshan jiri maayo marka waa shuruudahan loo eegayaa dabcan oo muhiima markaasi aad baad khadar mahadsantahay barnaamijka xilkas waxaa inoo soo diyaarisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo barnaamijkan soo diyaarintiisa iyo soo jeedintiisaba lahayd idaacadda radio Hargeysana baahintiisa ayay barnaamijkaasi yeelanaysaa islamarkaasina waa ay ka wada shaqeynayaan labada dhinacba khadar haddii dhinaca su-aalaha aan su-aal ka mid intaynaa khadka taleefanka ayna dib ugu noqon aan ku weydiiyo haddii qofku isaga oo dibadda ka yimid qofka raba inuu isu taago doorashada golaha deegaanku isaga oo dibadda ka yimid cashuurtii 5 sano ee lagu lahaa uu hal mar wada shubo taasi sharcigu ma ogol yahay halkaas sida ka muuqata horta qodobku si cad uma sheegin 5 sano ugu dambeysay sheegaya laakiin cashuurtu mid ururta oo ma taqaanayay qofka ku ururta maaha cashuurtu waa mid sida xeerarka cashuuraha ay tilmaamayaan loo bixiyo muddo go-aan lagu bixiyo oo amba sanad ha noqoto ama bil ha noqoto marka inta badan markaad eegto hantida iyo xoolaha cashuurahoodu waa mid waajibta muddaani waajibta marka wax horta cashuur si wadara loo bixiyaa ma jirto xeerkeenu ma ogola dib u dhac baan keenaysaa iyo qofka ganaaxyaba ku waajibaya marka cashuurta iyadoo xeerka la raacayo wax loo bixinayaa si sanadla yaa loo bixinayaa ama sida kale xeer ku tilmaamay laakiin cashuur la israacinayaa ma jirto oo xadgudubaba ka dhalato halka wax ka soo baxaysa marka tagas affection by force in la sameeyo in la sameeyo ka imanayso cashuurtii markaasi dimidada xeerku waajibinayay lagu bixin waayo halka waajib kalaaba ka dhalanayaba runtii marka deegto marka cashuuraha saas runtii loo bixinayaa waan gartay khadar waxa kale ka warantaa hadii deegaanada qaar ay keenaan ama ay soo xulaan shakhsiyaad aan buuxinin shuruudihii looga baahnaa ama kuwa aan buuxinba ay soo sharaxaan iyaga laftoodu maxaa laga yeelayaa kuwaas dabcan xisbiyada iyo guddida doorashooyinka shaqadaas kale waa in waajibaadkooda gutaan marka horeba ay huriyaan qofkan in shuruudahan xeerku tilmaamayo oo iyaga ayaa doorka leh waajibaadkaasna iyagu saaran iyagaana laga xisaabtamaya dabcan inay hubiyaan iyagana markaasi gaar ahaan marka guddida loo soo gudbiyo taasa ahmiyad gaara runtii marka laga hadlayo xisbiyaduna da waa xisbiye qaran oo mas-uuliyad leh iyo jiritaan leh shaqsiyad oo lagula xisaabtamayo qudhoodana ciday gudbinayaan waa in tahay cid shuruudahan laga helay shuruudahanna waa qaar xeer u tilmaamay haddii xubnimadu ay buuxin weydo runtii oy soo istaagto de mas-uuliyadda iyagaa yeelanaya marka waan gartay dhinaca khadka taleefanka ayaynu dib ugu noqonaynaa oo aan jecelahay bal hadda dhegeysta kale inaynu fursadda u siino inuu su-aalaha nagala qayb qaato halo asalaamu calaykum calaykum salaam
ولا المقع عيالات كسو هذا يسو عبد محمد عبد محمد سرقيفة قصار ضياء هيه وحن خميرك ويجيني يا يجب بكوا هاي نين متعالنا او ايه منطقة انا يجب ملا يتوحو صبرتي انا ادون هاين هدي ادون لغو حرو واي ايه دوضو ما هسنت هاي عبد محمد والسؤال رنتي ايه مهم وي طبعا مركب لكها الله انو shuruudahan een way ku jirtaa qodobadu een qodobka 68 kale shuruudahan inuu qofku deebaaj u bixiyo sida 15 milyan oo kale degmooyinka A iyo kale 7 milyan degmooyinka B 4 milyan degmooyinka C laakiin marka eegto een waa aragti jiri karta aragtidaas oo in la ilaahdo qofku miyaanu ku waayeen xaqiisi ee mubaadin ahaan inuu isa sharaxo hadii aanu meeshi degan yahay aanu hanti ku lahayn ama aanu lacagahan oo kala bixin miyaanay ahayn shuruudo ku xiran hanti taa macnaheedu waxa ka dhigantahay marka in lagu doodo la ilaahdo miyaanay qofka wax haystaa oo xaq aanu yeelanay dabcan marka eegto in shuruudahan maxaa loo waajib yahay horta shuruudahan waxa keenay tabashooyin badan ee shacabku ay ka keenayeen baajita golaha deegaanka dalka oo dhan marka isugu guud eegno taa iyadoo laga duulayo marka ayaa waxa la door biday een in meesha laga saaro dad aan muddo dheer deganeyn ama ba runtii xaafada aan baahiyadkeeda ka warqabin soo sharaxaan sida oo kale marka reegto xeerku isaga ka duulaya in aan qof baahan oo de baahi hayso oo aan hooy lahayn oo aan hanti lahayn in masabki iyo xilki uu qabto hadhow toole uu marka hantidi umada uu hanti ka sameysto waa qof baahan een taasa looga dan leeyahay laakiin waa dood jiri kartaan qabaanu in runtii qofkan wax hanti aan lahayn ay ku noqonayso xuquuqihiisa marka eegto xad gudub inuu soo istaago sababta qodob kale bilaataan farada labaad ee suudkan wuxuu dhigayaa qofka Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu isa sharaxo marka xuquuqdii qofkan aan hantida lahayn dabcan waxba u dhimaysa waan karnaa laakiin waxaan isleenahay shuruudahan waxa keeno dabada ka riixaya runtii wax ka bedelka wax heerka loogu sameeyo waxa tirada loo dhimay tabashooyinka badan ee golaha ka yimid marka waxaan u baahanahay dadkeena runtii hantidu hantid badan ma horta runtii lagu xireeyaa qofkii in xoolo xitaa nool yahay ba la soo gaaray ama ba la yiri ama inuu hanti ku yeesho oo taa muhiimsan waa guriyo kala tusaalahaan ama uu degan yahay ama mataqaanaayo xoolo nool sida ari iyo geel iyo inuu degmada uu degan yahay marka deegto uu ku leeyahay de qof baahan runtii marka deegto xil hadii loo dhiibana mar walba waxa suuragal ah xilkaasi inuu qofkaasi u nuglaado ma oranayo uu sameeyay laakiin uu nuglaanaya inuu qofku musuq sameeyo oo xoolahiisa umada markaa uu ku takrifalo markaasi xoolaha umada loo ilaaliyo waa ta keentaas leeyahay shuruudahan dabcan su'aasha inuu weydiiyay arinta inu ka hadalay ah hantida lagu xidhayaana dabcan waa mid saameyn ku yeelan samayka si guud u eegto balse haddana taas ayaa laga duulayaa runtii marka shuruudaha eegto waan gartay khadar aad baad u mahadsantahay su'aal hadii aan raaciyo shuruudaha xeerku uu tilmaamay mooyaane qofka ma lagu xidhi karaa shuruudo ka baxsan oo ah sida in la eego inuu cod wato inuu taageeraya leeyahay oo aynu ognahay xiliyadana yihiin kaambinada aadka u socda may taas shuruudu ma noqonayso qof kastaaba wuxuu la yimaaday ee xaafada uu degan yahay horta meesha arrinta muhiimka waxa weeye ee muwaadiniinta doonaya inuu fahansiino doorashada golaha deegaanku waa mid degmo ku salaysan eeg qofkan xildhibaankii mubaadin waa qof adiga ku matalaya oo degme ahaan kugu matalaya baahiyaadkaagii adeegyadaadii marka doorashada soo socota waxaa looga dan leeyahay qofku inuu doorto qofkii ku haboonaa golahan deegaanka hadhow toole si aanay markaasi sidii hore u dhacday oo marar badan waxaa imanaysaa bulshada hadhow toole waanu aragnay way cabashooyin bay keenaan hadda waxaa la taagan yahay markaa waqtigii awoodii dabcan awoodda qofka marka laga hadlayo golaha deegaanka kusoo dooranayo ama dalkaba loogu arrimayo shacabka gacmahooday ku jirtaa maanta waxaynu taaganahay markaa xilligii qofku uu sacbadiisa ama gacmihiisa uu biyo kaga dhargi lahaa ma odhan karnaa oo waa xilligii uu dooran lahaa qofka ku haboona degmadiisa degan mid kale waynukanu faranaayo in laiska ilaaliyo qofka in lagu doorto reernimo amba qabiilnimo tusaalahaan maanta degmada ceergaab oo kale waa inay doorataa xildhibaanada soo istaagay kuwa ugu mudan ee baahidooda wax ka tari kara dadka degmada degan hargeysoo kale booremoo kale iyo degmooyinka lamidka waa inay doortaan qofka ugu mudan oo awooddii maanta iyo gacmaha ugu jirtaa golahii waa inay markaasi awooddoodii ay u gutaan sida ugu haboon xilligeeda runtii waynu taagannahay
إن أدود ما سنت هاي دقيسياش إن تبغون قلنا حلو السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة. ولا واحد كتير برامج كحيل كاس وسيط وسيد عدا وقص صعدة إسكان فوجير هذه هديك دقيسين استفضلا سين السوم قلنا عد ونعكسن ونقرب بحه. وشو أنا سمع قلنا وحوي. هذه هم إسكان فوجيسي. ها عاد بانو فوجي. ويا مجا قالك صالس. وعبد أحمد علي وشوقي تولد إيشارة. إيشارة عبد أحمد. ها. ويا هي. وحوي أن تون نكاح تزل للي هي. ها. وحوي أنا كنت تزل وابن نخب حي سناي. هاي. إنما ظهر طيلة كصوب حي تامي عذاب كصوب حي. ها. إيه وحده هاي. ها. إن هلك كواسع نودي بنو. هاي. يا نهار تانو إسكو جوا بنا. هاي. من هنتي سو أما هنتي راه ما بيعني استرعى دي لودي بو. ها. حولي تقولينو مين كم المين واساس سنة ويسين وان سلامت. أدل ما سنتاي. عبد أحمد وحوي نويدي قفقة هذه الصقة هنتلا ويما دقله هذه أك صار رح فلسطيني أنا هنتزي يتعيا ذي شعب كله إلى اللي أنا اسمه المين. إن رنتوا سؤال هذا مهم سؤال شهرنا ولا حديدا. إن مركز نويدنا هرنا وانش يعني. إن رنتي مركز أكتو شروطه هن حير كوتشيدين يا. إن وشروط اللوجة دنيا هي إن قفقة كوه بنا ماشان قله هذه كان كم بح ما سب كان ويما دو سب شدوا وعديه تاسه هرتن كدولنا. إن هنتي هرت على جو حري هنتي بدن ما مركز أكتر رنتي. إن walla marka dadka debaajiga kale ee runtii waxa ugu badan baan maleeyay halkan ku xusan waxa weeyaan in lacag aynu ku tilmaami karno ila $1,500 ayaa ugu badan darajada ayaan ba $1,700 meelahaasi een hantida kale lagu xulana waxa weeyaan ee runtii inuu hanti sida baabuur guri ama ba xoolo kale isagu leeyahay u leeyahay marka een hantidu badnaan iyo yaraan ma kale laakiin uu xun ku leeyahay meesha horta برتاف تكوني فهمان بمية ما دباشك يا لولو دباشك طبعا دي عقل وح قبنا يجود ذا قبنا سا وحوي يعني يجا كقبنا ضونا مركها حقيقة مركها لقها ضيو تذكر هنتذا لا سشرح يقولوا ده هنتذا ولا دوان جنية سلوا قال ده هنتذا ليهين وانا أفهم المين تقوم هم سنة لكن أصله يا حيرك كدولة يا وحوي قف باهني سأنو إيمان حلكن waxaan de dabcan qofku markuu dagan yahay goobti uu dagan yahay rasmi ah de inuu goobti hanto ku yeesho waa laga marmaan haduu adu daganaasho rasmi ah oo sababta shardi kamid oo shuruudaha inuu daganaasho rasmi ah ku yimaado way khadaro in ma jirtaa fi ay xisbiyadu ka qaadayaan qofka soo sharaxaya xeer ku tilmaamayo ha inkastaynu shuruudaha ka hadal doona aqalka waliba su'aalahan oo kale goleyaasha baarlamaanka oo kale ha kuwan oo kale ha way jirayaan لكن مركز إكتو تاس وتي ممبرشيب لماذا مركز إكتو هذا يحب لماذا؟ سيدا دقيستياش عن كذا نصنا يوت العقدة أي كهذا يعني وحويا العقدة كوميشن العقدة أتكلم شكتي إن كوميشن كأي قاضيا تري وحويا ديباش بالله قاضيا يا العقدة حسبيه ده أي قاضيا يدنا فيه ده لو قلت ماما يا العقدة هسي كهذا يعني نصنا دريم يا دقيستياش ها وارنو وارنو أنا جي صورش إجنا يو طبعاً ده سامنتي ده ولا ده oo ta iskamaan la diri karno in saameentida ku yeelana suuqofkii waana suuragal qof ku haboon xilkan oo aan hanti haysan inuu ku waayo een raayigaas runtii waa mid runtii sharci ahaan dood jiri karta weeyii laakiin marka shuruudaha ay eegto xeerku tilmaamayo een xeerku waxaad moodaa in sal u tahay aragtidiisa in hantida umada la ilaalinayo oo aan qof baahan oo ku tagay fali kara ama bade u nuglaan kara inuu taas aan tii looga dilay. En khadar gabagabadii baan ku saqeynaya qofka ugu dambeeyay inuu siinayo su'aasha en raba inuu ina weydiyo oo khabiirka su'aasha soo weydiyo. Halo salaam aleekum. Aleekum salaam. Walaal magacaaga la ka soo hadlayso. Wa khair ahmed wa xandooniya. Aha. Wuxuu khabiirku ni qofka golada soo sharxay wuxuu xubinaha wuxuu degan goobta oo cashuur bixiya. Haye. Waxa dhacda in qof argiso kala degan oo argiso cashuur bixiya ka aha. Laakiin degan halka soo jeedo goorama ama eregaba uu ka soo sharxay eregaba goorama. Aha. taasi si suuragal noqonaysa qofka ma bixis ka soo sharaxay misaalka tii aan ku sheegay oo asalka ka soo jeedo waad maasan tahay khadar ahmed waad maasan tahay khadar ahmed khadar ahmed waad faahantaan malaynaya khadar oo su'aasha uu nagu diray eeg faqlada sagaalad ba sheegis oo waxay leedahay waa inuu yahay cashuur bixiye ka yahay waliba degmada uu ka sharaxay shantii sano ee ugu dambeeyay markaasi hadii uu salaahan hargeysa ka shirahaya
iskama sharixi karo degmada boora ma sababtoo ah cashuur bixiye kama aha een taas inuu ka fahmayna halkan sababtoo halkan waxa la ilaalinaya qofku waa inuu degmadan asal ahaan u yahay mid u degan yahay oo si rasmi ah u degan yahay taa macnaheedu waxa keenaysaa inuu u lix jeclowdo degmadii maadaama uu degan yahay oo ka mid tahay xaafadiisa rasmiga ah ay tahay hantina uu ku leeyahay de oo ku nool yahay baahiyadkii aasaasiga ah ee bulshada uu ugu taagnaa mid wax ka tari karo noqon kara way khadaro shuruudaasi ma noqon kartaa shuruud lagu reebi karo qofka maanta Hargeysa degan cashuur bixiya ka ahaa ee bulshadu wada garanayso ee Ceergaabo ama Boorama ama Lascaanado ama Mabruco ama magaalooyin kale iska sharaxay tagaya markii xilliga doorashada gaadho ha way noqonaysa sababtoo wax loo eegaya inuu degmadan iska sharaxayo shantii sano waliba ugu dambeeyay cashuurta ka bixiya la eegaya dabcan halkaana wax la soconaya deesay lagu ogaanaya deelu committee ba laga rabaa cashuurta ku bixiyay ahay way khadar aad iyo aad baad u mahadsantahay barnaamijkeena xilkas oo ah barnaamijkii koowaad oo ah barnaamijyo taxana inoo ahaan doona muddo 2 bilood ayaa aynu intaas ku soo gabagabeynayna khabiirka barnaamijku waa khadar maxamed axmed carabay oo barnaamijkan inagala qayb galay barnaamijkan waxa inoo soo diyaarisay wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka ee dacad radio Hargeysa ayaan kala socotaan inta aynu barnaamijkan mid lamid aanu dib ugu kulmayno waxaanu idin ku dhaafaynaa nabadgelyo Tugdar ku dawaq istemi yo borom taladan ku garmi Qaran de qaran bismaybe Oda qaqay de bismaybe Allah bismaybe Hunnoy talaba horayin muqadmay Walak talaba horayin muqadmay Hunnoy talaba horayin muqadmay